guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta kulan la yeeshay mas'uuliyiinta bangiga dhexe ee Soomaaliland waxaana ay ka wada hadleen sidii wax looga qaban lahaa sixir bararka muddooyinkan dambe aad u saameeyay nolosha dadka iyo shaqada bangiga dhexe uu u hayo qaranka Soomaaliland ugu horeyn xildhibaan Nasir Cali Shire oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi on la kulanay gudoomiyihii banka iyo agaasimihii banka Ranti ujeedada ugu weyn ee aan ugu yeenay aan ka wada hadlay waxa si wax looga qaban lahaa ee musiibadan maanta qarankeena aafaysay ee Saciid Baraka ee runtii waxa isuu keenay sameey laba shay oo ah maanta abaaraha dalkeena ka taagan iyo Saciid Barar oo runtii ummadii reer Soomaaliland aad u taabatay wax fara badan iyo dhinac fara badan ma arintaa iska taagnay oo aan aad iyo aad uga eegnay laakiin waxa cajiib ah oo aan doonay halkan inaan ummada reer Soomaaliland aan ka xasuusiyo inaan noqonay ummad muxuu ahaa wax aan ku tilmaamo aanan garan karin oo ah inuu kii joogay baska fuushana dollar buu ku weydiinaya kii dukaanka joogay dollar buu ku weydiinaya kii ardayga aad u dirtay ee iskuulka haysta ama jaamacadda haysta dollar buu ku weydiinaya waa ummadan oo markaa noqoto runtii dollar wada raadinaysa oo nina aanu ku weydiinin shilin Soomaaliland waxaan arkaa inay noqotay in dollarization ama state ka mid ah Mareykanka ee noqonay oo loo baahay in caqligeenu ku soo noqdo in shilinka Soomaaliland waxna lagu iibsan karo waxna lagaaga iibsan karo sida kalena gudoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliland ayaa faahfaahin ka bixiyay kulanka ay la qaateen mudanayaasha golaha wakiilada waxna hadaladiisi ka mid ahaa ilaalinta dabagalka hantida qaranka gudoomiyuhu sida uu idin sheegay waxaan ka wada hadalay amaan warbixin ka siinay xaaladda maanta oo ay bangiga iyo hawlihiisa ayaanu ka siinay warbixin wixii su'aalaha aynu weydiinayna waanu uga jawaabnay runtii si fiican waanu u kala qaadanay warbixinta sida gudoomiyuhu idin sheegay xaaladda maanta lagu jirana waad ogtihiin oo waad ogtihiin abaaraha maanta taagan iyo sarif bararka iyo dhaqaale xumida iyo xoolaheenu istaagay waxyaalaha aafada ah ilaahay naga kor qaaday ee waddanka ka jirta ayaad ogtihiin oo ah mid aan maanta anaguna iska xog wareysanay wax ka qabanaysaan ma u sheegi kartaa ummada waqti aad ka qabar kartaa dadirtay waxaan u saaray guddi farsamo oo aqoon yahana oo saddex nin ka kooban oo khabiira guddigu way isla soo eegeen si fiican way soo dhaweeyeen shirkadu waanay arrimaha macluumaad fiican way siiyeen sida dirteed waxa ay soo ogaadeen time-ka aan lagu saarayo gudiga way ku soo celiyeen meesha waxa soo gashay gacan saddexaad nimanka gacanta saddexaad waxaan uga jeedaa yaacni waxa weeye dad khubara oo dibadda ayaa ku shaqalaha sida dirteed muddada lagu keenay time-ka lagu keenay samtka laga saaray waxay noqotay markaa in waqti la helo sida dirteed muddo ayaa loo qabtay muddada loo qabtayna waxa weeye waa muddo gola ka soo baxday farsamadii waxaan gaarsaa kooda Maxamed Xuseen Jaamac Television Ka Star magaalada Hargeysa